بليس دولة ده وحنا كبدون إن هي مضحدة شرفت على NCA إلا نك مضحدة هنا سن إلا حد ده تضمن لو بشيك تان نك مضحدة إسكام مغناني كرا وانين مسؤولة وانين أي مسلمين يا أمد ما لا يصدر تكرر بعد نص ضعي كاسنا حل دبان كذا يا كم قاعد يوسف محمد تلفيو وإيه لو كم قاعد عوا يا كبدون إن ما منابع اسم مقالة تمرام تسوينا أدوية تر بعد نيا سوو سو بنام بايو لو كبدون يا يوسف تلفيو ayo waxa sheegayna dawladda inay sannikada ay meel ku saleysay ilaa haddaba weega saddex weega labaad ayuu maqan yahay ilaa haddaba tanne lagu ma saleyn karo oo ninka madaxda hadii wax dinba laga tabanayo ama cabasho laga tabanayo maxamed ayaa jirta dambiye oo qofkii dambi gala la horkeena ayo waxaan doonaynaa tolfiyo inaan helno doono badareyna tolfiyo anaya dibno wadna asirad ma wadna maalmaad ma wadna raasiin xaluuran nahayo oo maanta meesha isku fasay waa dareemi kara qofkii oo islaamiy gaalgo qof hooyo oo wiilkiisi yar waa dareemi kara xanuunka maal aniga hadda khaasatan walaashii saaba xataa ma hadli karo wallaahi intaataa muclimintaas maqan mid kale madaxweynaha kenya waddanka kenya wadan rumay ruuto waxaan u markaan anaga dooranayna oraxdi joogsanayna codka u ridayna waxaan leeyahay in aanu musuqmaasuq iyo wax kasta ay gabagabayiin oo dadka la siida horoblaan ay dhammaanayiin anaga maxay colasha ku ruuxanay hadda waa dhammaan iska dhaafa waa sii taayidayiin waxaan rabnaa dowladda waxaan ka codsanaynaa kenya madaxweynaha sharaftala kenya waxaan ka codsanaynaa shukuurita kenya waxaan ka codsanaynaa dadka la doortay oo maxay xildhibaanya waxaan ka codsanaynaa inaan ninkan xildhibaanka oo yuusuf walaalkay hodoogiyaas maqan yahay radii ruux meelasu maqanya ma naqaana soomaalida gaalada islaanta kulli waa dareemayiin qof ehelkiisi waay oo cunigiisi waay xanuunkaad leey waa maqlayiin minikaba soo doorto madaxdo dalka kenya gaali islaanta ha istaageena waxaa wadaa iminka qaybkiis loo dhiira usoo qoysa haddaan tan ka tiiroori wayna birina ku qaraadna haysato anaga hadda tan keliya maamaaha wiil horaa ma isii maqan oo shacib oo meelaas ku maqan yahaan maqaani dadkaayna habeen walgu waa la siibaa saanaa loola tagaa ninkii dowladda ku jiray aba la siiba oo loo doonin waa shacibkii maxaan tiranayna anaga kenya uma dhalin miya xaquuq kuma lihin miya inteen u guurayna anag xalimo qoraaan biri muhurti ilmahayna meeraan geysanaa laan dowladda kenya maxay indhaha iskugu haysaa madaxweynaha maxaad u hurtaa annagana maartahay miya narama qaybsanay miya xanuunku reer kenyaan gaali islaamka waxaan rabnaa inay xanuunka nala qaybsadaa wiilkaa inaa haddaas dhiirdhiira noola keena geere meydkiisa aan ku safarne haddaas nool yahay noola noola keena Thank you.